بري وحنا نوفر منا يا إن عياره وحلينا كربا إن أنت عيارها سعدان إن أنا قاعد يقال إنه إن سبوا نفسن إلى لنا حبس من سعد كعيارها إن قفل بمسؤولية ديري إسكاس عارو إن أنت عياره سعدان وحربا إن تربون هذا إياه مركل فدي إن قال له احترامه إن دمان تيمم كشقينا يا وحرا إن سيلي قال إلى عليه وحرنا دمان مينتين سك جرون كوليه يا قلب جرون كوا إن لا إلى عليه bulshada waxaan leenahay daruurta in dul hoganeysa aan ka faa'iideysan hadaan reer mudug waxaan ku jirnaa een maalmo aad u qurux badan waxaan rabnaa inaan sii adkaysano waxaan rabnaa in loo soo xiiso halkaan oo leeyahay bulshada reer gaalka ayood sanadka dambe iyo sanadaha dambe la qaban doonana koobka ayaga hal lagu qabto waxaan leeyahay hal is diyaariyo hal laga faa'iideysto waqtiga een garoonkan hal ilaaliyo waxaan joognaa garoonka cawaale oo bari ay ka furmi doonto ciyaartii sagaalad ee gobolada Puntland oo dhan waxaan rabaa dadka reer gaalka ciyaadana ugu bishaareeyo sagaalka gobolba waxa aysan helin oo garow ku koobnaaba inaa way helnay sababta aan ku helnay waxaan dhihi karnaa dadaalkeeni garoonka cawaalo quruxda badan la geliyay fariintaana halkan ka diray waxa weeye dadka reer gaalka ciyaadana u dirayo oo waliba gabdhaha u badan taageerayaashu inay premiershiga soo buuxiyaan inay ilaaliyaan akhlaaqaadka iyo sharafta gobolkeena inay sababaan in ciyaaraha Soomaaliya oo dhan halkan lagu qabto inay dadka noo imaanayo martida u muujiyaan wanaag iyo isdhexgal iyo walaalnimo in garoonkeena leenoo ilaaliyo waa sababta aan u helnay ma taqaana ciyaartaas waa garoonkeena inaga iskale hantideenii baa ku dhisanay waa garanaysan meeshaan la soo marnay waxaan rajaynaynaa dadka taageerayaasha imaan doona inay ilaaliyaan garoonkaas iyo materiaalka dhex yaala alaabta dhex taala insha Allah sidoo kale fariinteeda waxaan ku xoojinayaa gabdhaha quruxda badan oo bari halka imaan doona afaarihii markii degmadeen dheeraysay ay ku soo qori jireen heblaay halkan aari heblaay halka bi ay ku soo qori jireen inaad joojisaan kolay baad wajigaan quruxda badan wax ku qorisaanad gobolka mudug iyo goboladeena oo dhan ku qortaan nama taqaana asoo bandhigtaan shucuurtiina iyo quruxdiina iyo sharaftiina waxaan rajaynaynaa ma taqaana gaalkac iyo qurux badan oo ma taqaana koobkaas ku dhamaaday si qurux badan inaan inagu samaysano fariinta aan idiri waxa weeye dadka reer gaalkac iyo isku duubni iyo sharaf iyo wanaag baa wax ku nahay insha Allah wanaageen iyo sharafteeni aan ma taqaana adkaysano mar walba oo koobkaas si qurux badan ugu dhamaado oo mar walba oo laga sheekeeyo oo aan sharaf iyo karaamo aan ku helno oo mar walba oo fursad aan u helno inaan mar labaad aan helno waxaan leeyahay shaqo soo dhaweeyo dhalinyarada imaanaysa oo maart soo socota ay ku hada joogaba ay gobolada gaalkay ha noqoto meel loo xiso gaalkay ha noqoto meel dadka balaayiriinta gobolada kale codsada in mar labaad loogu celiyo koobkaas gaalkay la geeyo taasina waxa ku heli karnaa isku duubni taas waxa ku heli karnaa isku xirnaan taas waxa ku heli karnaa wanaag marka waxaan ka codsanayaa bulshada gaalkay inay arrinkaas ku dadaalaan kala garoonka waxa aad iyo aad runtii loogu diyaariyay in uu marti geliyo ciyaartaas ama koobkaas gobolada Puntland waxaan runaa muwaadiniinta magaalada Gaalkacyood iyo ka soo qaybgalayaasha gobolada oo dhan in ay u fahmaan ujeedada loo qabtay ciyaarta inay tahay isdhexgal bulsho iyo gaar ahaan wada shaqaynta dhalinyarada. Fadlan muwaadin sidaas ogsoonow in isboortisku uu yahay isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta dhalinyarada. Dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka mudug waxaa bari bilaabmaya maalinta bari oo kooda ay ku beegan tahay kooda bisha sagaalaad maalin jimco ah koobkii gobolada Puntland dhammaan gobolka dadka ku nool ama ha ahaada wer iyo ama yaraan ama ha weynaada waxaa ugu baaqayaa inay gobolada soo dhaweeyaan sidiina ku yaqaanay inta badan dad waxa lanaa gob ah lagu yaqaana soo dhaweynta dhammaan waxaa marka u baaqayaa dadka ku nool gobolka mudug inay soo dhaweeyaan xulalka gobolada sidoo kale waxaa ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ama qof walba oo ka shaqeynaya garoonka cawaalo quruxdiisa waxaan kaloo ugu baaqayaa oo mar labaad mar saddex si fiican u taakiidinaya in gobolada gobol walba meeshu joogo loogu tago taageeraha lagu taageero gobolada waa goboladeeni Puntland waa isku Puntland gobolka dugan ma jiro marka waxaan u baaqayaa gobolada dadka magaalada gobolka mudug ku nool inay taageeraan gobolada gobolada Puntland.